wuxuu leeyahay saa'ilkana asalaamu calaykum sheekh, marka aan kitaabka akhrinayo ee aan baalka gadinayo ama rogayo farta, haddii aan candhuufta mariyo ma dembi baa? Qur'aan iyo candhuuf miy isleeyihin? Waa wax inugu badan soomaa. Markaan kitaabka qur'aanka akhriyayno oon doonayno inaan baalka gadino, baalkii baa kugu adkaanaya maksaantaad candhuufta ku qoyso, baalkii ku rogaysa taway waana u badannahay. Arrintaasi culimada qaar ka mida waa diidayaan, shaaficiyada iyo maalikiyada waxay leeyihiin waa xaaraan. Sababta waxay leeyihiin waxaa ku jira nooc qur-aankii oo la ihaanaysanayo, meeshii qur-aanku ku qoraa oo la ihaanaysanayo. Candhuuftu waxay dhahaan asal ahaan wax fiican maaha, wixii la ihaanaysanayaa lagu tufaa. Waxaa la mida bay leeyihiin caruurta markay qur-aanka baranayaan, waan soo marnay, oo khadda ay looxa ku qorayaan oo ay doonayaan khaddii ka khaldantay, xarafkii khaldamay inay tiraan, candhuuf bay marin jireen. Soo ma garan, dadkii baadiyaha iyo looxda wax ku soo bartay baa garanay. Candhuuf baa la marmarin, kadibna khaddii baad ka tiri, midka cusubad ku qoray, taasaa la mid. Marka waxay leeyihiin culimadaasi ma banaana. Waxaa aada mas'alada u fogeeyey al-imaam ibnu al-carabi al-maliki, wuxuu yidhi jaahil unbaa sameeyey. Culimada qaar ka mid a waxaa ka muuqataba inay qaarkood yidhaahdeen inay gaalnimo keentaaba khatar ugu jirta, oo waxay leeyihiin qur-aanka ihaanadiisu waa gaalnimo. Qaar baa mas'alada cudurdaar ka bixinaya maalikiyada, waxay leeyihiin war ruuxan candhuufta intuu gacanta mariyey, farta mariyey, ku rogaya waraaqda qur-aanka ihaanaysigiisa ulama jeedo. Saas daraaddeed gaalnima meesha kuma jirta. Aan ka hadalno ma xaaraan baa mise way bannaan tahay, laakiin gaalnimada meesha ka saara, doodaasaaba taaganba ya. Marka masaladaasi way fiican tahay in laga taxadaro, walow ay jiraan culimada qaar ka mid oo dhahaya wax dhibo ma leh, sida maalan al-imaamu al-bujayrami mutaakhiriintii shaaficiyada ka mida, kitaabkiisa caanka at-tajriid linafci al-abid, mutaakhiriintii shaaficiyadu ka mid yahay, wuxuu leeyahay arrintaasi wax dhibo ma leh, gaalnimona ma aha, in xaaraan la yidhaahdana sax maaha buu leeyahay. Waxaa arrintaa ku raacay sheekh ibnu baas calayhi raxmatullah, oo isaguna wuxuu leeyahay wax dhibo ma leh in farta la qooyo oo candhuufta lagu qooyo kadibna misxafka waraaqdiisa lagu rogo, wax dhiba ma le, edab darrana ma aha, wax xaqiraadana kuma jirto, wax dhibana misxafka iyo muxuu ah kuma jirto leh. Marka masaladu waad arkaysaanoo culimadii baa ku muransan arrintaasoo kaleetana waxaa fiican khuruujan min alkhilaaf in laga fogaado riska dahay. Mar walbana qur-aanka wixii qadarintiisa iyo ixtiraamkiisa waa masale laga maarmaan soo ma, haddiiba meesha soo gashaba ama ihaana ku jirta waa in laga fogaado. Oo waxaa soo aayaddii qur-aanka waa kiya rabbilaa tabaaraka watacaala, dalika waman yucadim shacaa'ir allah fa innaha min taqwa alquluub, weynaynta yani midda ugu fiican ugu qiimo badan buu qur-aanku mudan yahay macnaha. Wallahu aclam.